أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوال دوالك هبينمي أعلن سيدة ميديا وهبينمي إسني سوغلي سوغدا بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية تليهي أمنيقة دق مدى داين ديلي أسكار كالي أو إلالو إهد أي آقرا حوقن لغو ديلي رئيس وزارة محمد حسين روبلو وحيلكي كقاضي وزيرك غاشاندك إسلام مركاسينا وبدلي وزيرك عدالة دا دقالك فرماجي روبلو أو هودا مري دلك أو قلالاسة سياسيات غلي أنكو هرية فافاهين ديرادا يا وحالك هلي يا قرح خسارة كالدوان قيستي أو كدعي قيبة كميد أي دقمد داين ديلي قبلك بنادر كاس أو أي وحي لحوقن كسوغارتي سراكيل إيا أسكر عيدا قرح أو أهامين أدو علوس أيا لغو سوورا ميا إن دولات كإسبتال كداين ديلي لغو لأكتي غاري أولو سعودي تليها أمنيق دقمد أسي عبد السمد أغاز حانشي أغاز فرعاد كاس أو لسو وريي إنو كردن تي ويرر كاسي لو أديك سدي قرحاهي سيدو كالوحا لغوصو ورميا إن إسلا قرحاسي أي كردن تين سدح أسكري أو غارق اللسارني تليها كواسي أو مقعي دودا لغو كالشيغي عبد عثمان وهلية عبد عسيس إن دموروح عبد الله أريد أو إيميد كالي أو مقعي عيسى لغوصو كوبي نيرو ورقا يا شيغي إن تليها إيا أسكر تلسو عطي إي غيريو تي إني كسي جيدين إياغ أو قرمد أحل كالو يقا نو سقيرو أو حيليغاسي أي كسو عطي إسر ساسينو دحي سعيد مدى أمان كا إيو حبنا كاترسان كوحد على شباب عيدما كاترسان كوا أمان كا إيا غاري قوبتا وحينا كسو قادين ميد كتليها إيا أسكر تلسو عطي كواسي أو لغو آسيا مقالة مقدشو إلا يهد مجرت وحد الله يوكسو بحي سراكيش اللامه أمانك أو كو آدن قرحاسي لغو ديلي تليها أمنيق الدايني لأي قار كمداهي لالديسا دينا عكلا وريكتو وصو ساري رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أيو وزيرك غاشانديك دولة فدرالك صوماليا وغو مقا عابي مدن عبد القادر محمد نور جامع أو هري أو أها وزيرك عدالة دا رئيس الوزارة هيا سيدو كلم مدن حسن حسين حاجي أو هري أو أها وزيرك غاشانيك دولة فدرالك صوماليا أو مقا عابي وزيرك وزارة دا عدالة دا رئيس الوزارة هيا فري لبدا وزير إلا يسكو بدلي إن أي سيدو أغو دقسيها بدن حللك أكلا وريغان إسلام مركاسين الشقادو داي قبصدان isku beddeliddan ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu galay xaalad hubanti la'aan ahay iyadoo cirka isu shareertay khilaafka Roble farmaajo si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa amniga gacanta ku haya wasiirka gaashaandhigana iminka ayuu magacaabay saaxiibkiis hase ahaatee farmaajo ayaa iminka ama caawa qorsheynaya tallaabo kale oo aad u culus maadaama uu Roble u soo jawaabay isla markaasina uu sheegay in doorashada dalka ay ka socon laadahay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa gabi ahaanba taageeray dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble adduunkana waxay aqoonsan tahay in Farmaajo uu yahay qaswade aanan ogoleyn in doorashada dalka ama geedi socodka dalka Soomaaliyeed hore loo sii wado assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa salaama ya ilmacalin sida wa salaama Allah idin xafido maanta haddii suurto gasho waxaan ku darsanay in yar oo temaad ratay in ku darsa maanta waxaan la hadlay dantooda moogayaal dantooda moogayaasha xamar joogan la hadlayo aan shalay dhabar jabinta walaalahooday ku hayeen maantana kii u horreeyay horta isaga lagu hayaa berri toolana kuwa kala lagu hayni doonaa waa dantooda moogayaasha wax walaalkii dile wiira kama fogo walaalkii dile wiira kama fogo war nimankan iyagu dantooday ka shaqaynayaan runta marka loo hadlo nimankan dantooday ka shaqaynayaan cid ay wuxuu qabaan cid ay wuxuu wadaana malaha cid ay kaalmaynayaana malaha laakiin dantooday ka shaqaynayaan waa nimankan hadda fiilada jooga dantooday ka shaqaynayaan qofku dantiisa hadduu ka shaqayna wax la yaab leh ma leh laakiin wax la yaabaa dantooda moogayaasha ayaa wax la yaabaa waxaan idin sheegaa shalay toole kolku maxaydan u beenguurayay maxaydan Roble u beenguurayay dadkooga u beenguurayay ee ehelkiisa uu dhabar jabinayay muu ka filanayna inaan isaga maalin la dhabar jabin doono kuwa kalena waa soo socotaa marka baga iyo ba'ay waa isku mid marka shalay toole haddaad ka fikir weyday maantana adiga hadday ku haysato yaa kaa fikiraya marka yaa
وأني لا رقيس ديكين وأني لا رقيس نولشين وأني لا رقيس واحد هاي ستين وأني لا رقيس كريهين وأني لا رقيس نولشين وأيو دنتيو دموغا يال أيا يدين بحيان وورد مدانا ماغا آسنا وايد كودة جينة أوليبا دنتيو دموغا يال ولال كي ديلي ويرا كما فوغا والاو بيرسنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الانسيد ميديا waxaan rabaa inaan u taxsiyeeyo reerka shalay iyo maanta laga soo daayay halkaan ma aragtay gabadheedu kufsin wadareedka loo geystay luguna dilay sidaas waxaan leenahay gabadha reerka ilaahay gabadha iiman iyo samir iiman badan allah ka siiyo wax buu qeyr qaba allah ugu bedelo hooyadan iyo aabahan xanuunka badan soo wajahay ma aragtaa silciye saxariirtooda gabadhooda yarta loogu geysto loo dilo ilaahay samir iiman badan ha siiyo raggii iyo gabadhii u afduubay gabadhana iyo raggii dhibaatadan ka dambeeyayna ilaahay masiimay rabaaniya ku ridaan leenahay intaas markaa halkaan uga tago waxaan leeyahay anigu runtii dowlad soomaaliyeed oo cadaalad cidna u falaysa ma joogto madaxweyne loo qayliyo oo la yidhaahdo madaxweynaha baaq loo diraa meeshaan kama jiro iyo baalka isheeg iyo ciidan iyo taliye booliis midna waa rag argixisa oo dadka iyo dalka soomaaliyeed usoo shaqo tagay dhiigga soomaalida inay ka faa'iidaan keliya usoo shaqo tagay dad gooni inay baabiyaan keliya ugusoo magaalada xamar u fadhiya waxa weeye waxaan leeyahay runtii dadka soomaaliyeed oo markay dhibaatadu ku dhacdo dhahaya ummadda waxaan baaq u diraynaa dowladda soomaaliyeed kuwaasaan nagu sii dhiirogelinaya runtii farmaajiya wixii ku dhiirogelinaya inuu meesha isagoo wax sharciyada haysanin inuu meesha kusii sugnaado dadkaas u sahlaya runtii madaxweynaha soomaaliya ku haya marka qaarkooda marka madaxweyne iyo taliye booliis iyo ra-iisul wasaare iyo cid la yidhaahdo cadaalada loo baahan yaha runtii ma jirto ilaahay unbaa cadaalad dadkaan waafiji karo cadaalad la sii karo haddii aan soomaali nahay special dadka koonfurta iyo xamar iyo meelahaas ku nool iyo bartamaheeda waxaan leeyahay ilaahay ha u booga dhaamo runtii intaas markaa ugu gudbo taas waxaan maqlaynaa ra-iisul wasaarihii iyo fahad yaasiina waxaa soo kala dhexgalay iyo farmaajihiisii waxaa soo kala dhexgalay khilaaf runtii khilaaf hadda ka hor uu soo kala dhexgalay wuuna la heshiiyo waxa weeye roobla wuxuu ekaa nin ka tanasulay danta dalka iyo dadka nin ka tanasulay uu ekaa oo argixisada iyo nimankan u tanasulay xaggooda argixiso waxaan ka wadaa fahad yaasiin iyo farmaajo iyo dadka la shaqeeya oo dhan waa dad argixisada ku xiran caalamida ah iyo macal ra-iisul wasaare ku-xigeenka etoobiyaanka ah markii waxaas dhan markii laysku duuduwo waa argixis joogay wada yihiin ayaga dhan marka markii horuu la heshiiyey runtii waxaan anigu arkay inuu maaragtaa dantii iyo dalkiiba ka tanasulay marka haddeer hadduu isku dhaceen haddana runtii aniga waxaa ila wanaagsan ra-iisul wasaaruhu inuu ka qaato mowqif sheekadan ah bahalkii isheeg farmaajo iyo fahad arintooda inuu mowqif ka qaato uu dadka iyo dalka badbaadiyo qalinkiisa iyo uu ku badbaadiyo qalinkiisa iyo maxay ahayd iyo waqtiga yar uu haysto inuu ku badbaadiyo dalka iyo dadka sababta ah farmaajo mandate ma haysto hagardaamo iyo cabsigelin iyo laaluush iyo afmiishaarnimu meesha ku joogaa waqti uu meesha ku joogaa madaxweyne inuusan ahayn qof walba uu ka dharagsan yahay madaxweyne goor lasoo dooranaya inaysan jirin qof kasta uu ka dharagsan yahay farmaajo dadka u shaqeeya iyo fahad yaasiinna waa dad dhagool iyo indha midna aan lahayn waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan waxna ma dareemaan wax wadaniyada ma lahan waa dad maaragtaa layska adeegsado afka un iyo dharka ay gashanayaan kulley la siiyo marka waxaan runtii ra-iisul wasaare iyo ducudkeenu gaara waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaare dadka iyo dalka badbaadi dadkii way dhibaatoodeen dadkaagi way dhibaatoodeen marka waxaan ku leenahay ha la heshiinin mar dambe qalinkaaga ninkii shala meesha soo istaaga ku dacayday rag ku dacaydaynayo ka qaad xilka ka qaad haddaad xitaa dhul boobtaad sheegaysa boqolaal aa boobta wax ka galay malahan ayagu meeshan ku dhalanin mana wax soomaalinima unbaa u imaadeen maahane wax shaqaa kuma lahan dhulal kalead baxaaday dhulal rabaan ayaga naftirkooda dhulalkooda mar hore dhulka mar hore boobeen iyo dhulalkii dowladdaba mar hore ayaga naftirkooda boobeen marka waa dacaayad inteeda la-eg marka waxaan dhihi lahaa runtii ra-iisul wasaaruhu inuu u jixinjixa maahan waxaas ra-iisul wasaare waqti yaraad haysataa nimankan argixisada intaysan adiga naftirka xabad afka kaa gelinin dalka iyo dadka ka badbaadayaan ku dhihi lahayn waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku darsado
kursiga Yasiin Frey laga loo boobay waa in laga soo dhigo Yasiin Frey beesha waa isla waxaan runtii ku bogaadinaa oo ka codsanayaa runtii kursigaas inay soo dhigaan oo Fahad iyo Farmaajo looga harinin iyo roob la midkoodna sababtoo ah Farmaajo asagoo waqtiga ka dhamaaday meesha baasibaasiyey iyo wuxuu ku joogaa iyo dadka absigeliyo u gargasada la shaqaysto ku joogaa kursigiina aan la xalaalaysanin yaa sidaas loogu deynin waxaan leeyahay beesh waa isla abgaalo dhan ha ku siiyaan garab in kursigaas la soo dhiciyo iyo hawiyaha intiisa kalaba haddii la soo dhicinin kursigaas waxa weeye Soomaalida kale kuraastoodii la boobi doonaa iyo wax alle wixii meelaha yaalay waa kuraastii la boobay waa in la soo dhigo sidii Mahdi Guuleed dir ama Isaaq cidduu meesha u fadhiyo Isaaq magaca unbuu ka yahay inuusan Isaaq ahayn waa la ogyahay nin Itoobiyaan inuu yahay oo madax ku tahay inuu yahay waa la ogyahay oo argixisada la shaqaysto inuu yahay waa ogyahay waa la ogyahay amxaar ay inuu yahay waa la ogyahay waa in laga soo dhigo Jawaari kursigiisi waa in la soo dhigo oo ciyaalka ciyaal suuqa loo siiyo lacagta lagu siiyay in maalinta laga soo dhigo Jawaari waa nin dalka iyo dadka waqtigiisa galiya Soomaaliyeed sidaas in loogu amaal gudamaahan ummada hawiyey wax Alla wixii Soomaalinimo doonaya waa inay ninkaas u heeliyaan oo kursigiisa la soo dhigo marka maxay ahayd Soomaalidu maamul goboleedyada degan oo ayagu goboladoodii inay qabaailadooda ku aruursadeen dhahay anaga dowlad Helbeland la yiraahdo sida Puntland oo kaleeto oo yiraahdo Puntland calool geel baa laga soo bixiyay Soomaalinimada iyo calool waxay ku sii socotaa maroodiya gash tii haweena calool maroodiya gash war hawiyo balaaya inuu ku dhacday war waxa weeye daraad markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax ka hoggaaminayeen ninka la yiraahdo Sheikh Shariif iyo dad badan ay wax ka hoggaaminayeen iyo Hebelka Asoblo iyo No More Abgal ay Farmaajo ku dhiirigelinayaan Farmaajo inuu u soo alifay sheekadaas u keenay No More Abgal haddii maanta No More Abgal ay sheegaysaa No More hawiya la taagan yahay No More hawiya hadda imaatay waxa imaanayso No More Soomaaliya imaanayso war isbadbaadiye war hadii waxay ka badbaadsan war dalka badbaadiye iyo dadka war dal maba jiree war deegaanadiina xitaa isbadbaadiyo war qof yuuso in ka harin hawiyo hadii la rabo war abgaalo qof yuuso in ka harin hadii la rabo kursigiina laaluusha ku bedelinina baasbaasayha ku bedelinina war absigeliha ku bedelinina war hawiyo absigeliya leen war argixisada war ku argixisada oo hawiyo oo Farmaajo taabacsan iyo Fahad Yasiino war hadhowdi dadkiina markii leen ku jibi adinkana diba la inii jibi doona Soomaali ma sii ahaanaysiin Soomaalinimo ma shaqayso xijaar dhibaatadu xamar ku hayaa ka daacad ah ninkii mahad shubal dhahay oo xabada dabad ka geliyay xamar si u joogo dadka ugu xukumaaday ka daacad ah in koofur galbad awada dadka ku soo dhameeyay war ilmo left grain war waxaan ka wadaa war ilmo Farmaajo dad indha iyo dhagala midna ma ah waa dad wada dhagoolayaal ah waa dad aan waxba akhrinin waa dad wada indhoolayaal ah ilmo Farmaajo waxaan ka wadaa Farmaajo waa ina qorqo ninka la yiraahdo qorqor waa ina Farmaajo left grain waa ina Farmaajo dabagad waa ina Farmaajo ninka la yiraahdo gudla waa ina Farmaajo Yasiin Farmaajina Yasiin aad dhalay Fahad Yasiin aad dhalay waa ina Fahad Yasiin war waa dad wada qaawan war waa dad aan xishoonin war haday wax dilan war ceeb ma karto Soomaaliye sirriig ma laha nimanka niman sirriig lama ahan niman ceeb karto ma ahan niman Soomaali nima yabal yaqaana ma ahan war Soomaaliye war hawiyo isbadbaadiye iyo hawiyo joogta dadka oo maaragtaa koonfurta la degan war isbadbaadiye war waa arkaysan lafta gareen inuu baxo wuxuu tagay Kismaayo u tagay wuxuu yiri yaa leen isoo sii intaasoo xildhibaan isoo sii maxagee laga dhigaa maasaga Kismaayo ka tariya maayada gurigooda maxay tahay sheekadaas dadkii kasoo horjeeday inaan la baabiyo federaalka geed ma ugu soo gambanayaan bo wuxuu leeyahay waxaan baabi'inaa bahalka la yiraahdo federaal aan baabi'inaa federaal ma baaba samaayo ninkan dadka wuu kala fogeeyey qof walba wuxuu isleeyahay hawiyihii waxay leeyihiin qof walba oo dagaal sokeel lama rabo Farmaajo intuu joogo iyo Fahad Yasiin dagaal sokeel lama huraayo doorasho meeshan kama soo socoto war wax isku fala war Yasiin Frey iyo dad lamid ayaan la inii soo dhigin oo magacyo yaal ah war kuwii la soo doortay xitaa ma haystaan wax
ما هيستان وحلا يرادو ما هيستان registration وحا قونسي مدنا ما هيستان. السلام عليكم. لغايستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحا دقيبك تهي لباترة دلك.